wasiirka howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ee anaduuqa magaalada muqdisho ayaa si wada jira u saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiska ayaa mas-uuliyiinta wada saxiixeen ayaa magaalooyinka lagu dhisayo waxaa ka mid ah muqdisho, kismaayo, baydhabo iyo garoowe, iyadoo qaybta magaalada muqdisho ay ku soo hagaagtay lacag dhan qadarkeedu 28 milyan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Billow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu qayb ka yahay deyn cafin dowladdu ku bixisay dadaal sidii dalka looga cafin lahaa, miridhalkeedana uu heshiiskani qayb ka yahay. Guddoomiyaha gobolka banaadir ee anaduuqa magaalada muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay ahmeedda mashruucani. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday, isla markaasna ay soo dhaweynayaan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka. Cabdi Aab Maxamed Jaamac Cirguje, Wararka Sahan TV.